kulan wacan oo wanaagsan dhawaadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SB TV qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka soomaaliya oo la horgeeyey sharci ogolaanaya in dalka lagu furi karo kaniisado madaxtooyada oo gudaha gashatay golaha shacabka iyo guddiga doorashada iyo weliba waxaad kale ku maqli doontaan fadeexado dowladda federaalka soomaaliya kusoo wajahan 2020 iyo qorshe socda caruur yaryar ku dhimatay daadad ka dhashay roobabka ka da'ay magaalada gaarisa iyo wajeer madaxda afrika oo looga baaqay in ay la yimaadaan qorshe dhaxalgal u ah kobaca dhaqaalaha somaalilan oo sabab jaab leh ugu digtay in deynta laga cafiyo soomaaliya madaxtooyada somaalilan oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii xisbiga wadani sheekh shaakir oo la kulmay guddigii doorashada ee uu magacaabay qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 24 bisha Oktoobar 2019 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan axdiga ilaalinta hiddo dhaqameedka xilliyada golaha colaadaha ayaa shalay xildhibaanada golaha shacabka dood geliyeen markii ay horgeysay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre fadhiga oo ahaa kulankii saddexaad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa ka soo qayb galay inta badan mudanayaasha aqalka hoose xildhibaano fadhiga ka hadlay ayaa qeexay in axdiga uusan muhiim ahayn maadaama uu ka hor imaanayo diinta suuban ee islaamka sharci dejiyaal kale oo sheegay in taalooyinkii laga taagay magaalada muqdisho aanan loo ogeyn waxay diinta islaamka ka qabto waxa ayaa xusay in axdiga uu ogolaanayo dowladaha masiixiga in ay kaniisada ka furtaan dalka qalqal amni ayay cod dheer ku xuseen in uu abuurayo maadaama ay joogaan kooxaha argagixisada ah ee al-shabaab iyo daacish mid ka mid ah xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday mid ka mid ah tafaasiisha halista ah ee axdiga ku jira axdiga wuxuu dhigaya in kaniisadaha dalka ku yaala in loo ilaaliyo sida masaajidada marka sidee la isku waafajinaya diinta islaamka oo dastuurkeena uu sheegayo in ay tahay midda keli ee loo ogol yahay dastuurka qabiyada ah ee federaalka qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad labaad iyo saddexaad ayaa xeereynaysa arrimahan kow diinta islaamku waa diinta dalka diin aan ahayn diinta islaamka laguma faafin karo dalka lama soo saari karo shuruuc ka hor imaanaysa shareecada islaamka soomaaliya oo ahaa dal dhaca geeska qaaradda afrika islamarkaana leh xeebta ugu dheer mandiqada darisna la ah dalal masiixiyiin ah ayaa dadkiisa waxay 100% yihiin dad muslimiin oo sunni ah khasaare nafeed ayaa laga soo tabanayaa in ay ka dhasheen daadad xooggan oo ka dhashay roobab mahiigaan ah oo saacadihi la soo dhaafay ka da'ay gobolka waqooyi bari dalkani kenya ee soomaalida degto 4 caruur ah oo aad u yaryar ayaa dad daadad kula tegay degmada ceellaas ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada wajeer kadib markii ay isku dayeen in ay ku dabaashaan daadad ka dhashay roobabka ilmaha ayaa ahaa arday yaryar oo dhiganaysay fasallada dugsiyada hoose sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee magaalada wajeer dhanka kale xildhibaanka degmada ijaara ee koonfurta gaarisa marwo safiya cabdinuur oo qadka taleefonka ugu warantay universal ayaa sheegtay in cunug 14 jir ahaa ay biyaha qaadeen magaalada masalaani oo ka tirsan degmada ijaara marwo safiya ayaa ku boorisay shacabka ku nool ismaamulka gaarisa wajeer iyo mandheera inay feejignaan dheeri ah muujiyaan iyadoo raxmadda rabbi la filayo in ay ka sii socdaan gobollada kenya madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha qaaradda afrika in ay la yimaadaan qorshe dhaxalgal ah oo lagu horumarinayo kobaca dhaqaalaha master putin oo daahfuray shirka ruushka iyo afrika oo ka socda magaalada siju ayaa tilmaamay in dalkiisa uu caawin karo qaaradda afrika qaaradda marka ay la yimaadaan higsi muuqda oo wax ka bedelaya xaaladda sida ay tahay dhanka kale waxa uu tilmaamay in dal ahaan uusan faragelin ku samayn doonin balse wax walba ay ku dhaqaaqayaan marka hogaamiyaasha afrika ay la yimaadaan mashruuc lagu horumarin karo wadamadooda shirka ruushka iyo wadamada afrika ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa iskaashiga dhaqaalaha teknolojiyadda iyo amniga madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka mid ah hogaamiyaasha ka qayb galaysa shirka oo lagu casuumay waxaana xaadir ku ah magaalada siju in ka badan 35 madaxweyne oo ka socda dalalka afrika xukuumadda soomaalilan uu hogaaminayo madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa maanta ka hadashay dhinacafinta soomaaliya islamarkaana beesha caalamka ugu baaqday in aan diinta laga cafin dowladda federaalk soomaaliya somalilan ayaa sheegtay in dowladda federaalk
markabu ay dhaqaale badan u heli doonto haddii laga cafiyo deymaha lagu leeyahay taasi oo ay ku tilmaantay mid halis ku ah maamul goboleedyada dalka wasiirka warfaafinta Soomaaliland maxamed muuse diiriyo oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka dhawaajiyay arrimahaas isagoo nocod dheer ku sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aan wax hubba loo gacan gelin wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii dowladda farmaajo loo gacan geliyo hubkaasi inay halis weyn oo amni u horseedi karaan Soomaaliland iyo guud ahaanba gobolka geeska afrika madaxa xukuumadda galmudug doctor sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa la kulmay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka galmudug oo uu dhowaan magacaabay sheekh shaakir oo qurbad u jeediyey guddiga ayaa ka codsaday in ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee ku aadan doorashada maamulka galmudug islamarkaana laga doonayo in ay soo xulaan baarlamaanka galmudug madaxa xukuumadda ayaa galmudug ku adkaystay in guddigan uu yahay midka saxda ah ee uu dastuurka galmudug u ogol yahay islamarkaana dowladda dhexe ee soomaaliya ay dhammaan ka baxday ballamihii ay horay u wada galeen sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka magaalada la adkeyn doono islamarkaana ciidanka galmudug ay ka hortegi doonaan in dhibaato ka dhacdo dhuusamareeb hadalka madaxa xukuumadda galmudug ayaa yimid xilli maanta magaalada dhuusamareeb ay gaareen guddigii ay magacowday wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya uuna fashilmay wadahadalkii dowladda iyo ahlu sunna abi axmed ridul wasaaraha etoobiya ayaa u magacaabay xukiyaha guud ee igad warkan gabayuhu waxaana sidoo kale xilka guddoominimada igad lagu wareejin doonaa kenya kursigan xukiyaha guud ee igad ayaa waxaa doonaysay inay qabato soomaaliya waxaana uu u sharaxnaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya cabdisalaam cumar hadiye warkan gabra ayaa horay u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee etoobiya qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta magaalada muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda soomaaliya iyo madaxtooyada ay gudaha gashadeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka guddiga golaha shacabka iyo guud ahaan xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya guddiyadan iyo golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa hadda ka shaqeeya gudaha xarunta madaxtooyada soomaaliya waxaana la sheegay in ay aad u adkaatay in la kulankooda iyo warbixinada laga heli karo xafiisyadooda dhammaantood waxay u muuqataa in gudaha la gashaday loona yeerin doono sida ay shaqada u qabanayaan mana jirto qof ama xisbi la kulmi karo ayuu yidhi doctor axmed nuur xasan daa'uud oo ka mid ah siyaasiyiinta magaalada muqdisho golaha shacabka waa hay-adda ugu muhiimsan dowladnimada soomaaliya haddase waxa uu ku jiraa gacanta xukuumadda waxa aan loo yeerin kama hadlaan ayuu hadalkiisa sii raaciyey doctor axmed nuur hore qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ayaa sheegay in aysan awood u lahayn in ay la kulmaan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka halka sidoo kale guddiga uu sheegay in aysan haysan xafiis ay ku shaqeeyaan ayna adag tahay in looga yimaado xaruntooda china ayaa wafuud ka tirsan taalibaan ku casuuntay inay ka qayb galaan shirka afghanistan ee ka dhacaya magaalada beijing sida uu maanta sheegay afhayeen u hadlay kooxdaasi casuumaadda china ayaa timid kadib markii heshiis la filayey inuu dhex maro maraykanka iyo taalibaan uu burburay bishii tagtay afhayeenka siyaasadda taalibaan suheil shaheen ayaa twitter-ka ku sheegay in mullah cabdulqani baradar oo ka mid ah aasaasayaasha kooxda uu diblomaasiyiin shiinees ah kula kulmay magaalada dooxa ee kooxda ay ku leedahay siyaasadeed labada dhinac waxay ka doodayeen shirka afghanistan ee dhowaan ka dhacay beijing iyo arrimo la xiriira xal u helidda dhibaatada afghanistan ayuu shuheen qoray waxa uu sidoo kale goor dambe u sheegay wakaaladda wararka ee a f b in shirka uu dhacayo 29-30 bishan aynu ku jirnaa oktoobar dhammaan ka qaybgalayaasha waxay shirka u tegi doonaan si shaqsi waxayna soo bandhigi doonaan fikradahooda ku aadan xal u helidda dhibaatada afghanistan bishii tagtay madaxweyne donald trump ayaa ka baxay wadahadallo uu socday maraykanka iyo taalibaan kadib markii qarax ay fuliyeen taalibaan lagu dilay dad uu ka mid ahaa askari maraykan ah dhawadiyaalantaasi aan ku soo afmeerina war waxayd halkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka s b t v intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayna sida ay nabadgelyo